قياستي وحيالا أن وحويان شعب كريسو مالا أنا فيلين أو وحويان مظاهراتي كصوب حي أو تاسو أي كم تهاي تردل يدل لو قيستو يحرك إن شعب كريسو مالا أن أنت والله سكوا قدره أهين تاسو أهين أو وحويان شرعيا عقلا وشرعا وحلا قادن كريم ماها وحويان شعب كريسو مالا أن دستور كا أي أضمانات قاضي إن الصوب حان رئيجو عبران وحويان سلمية سلمية أو بنا بح سلمية إن أي سميان سادرادد وحي هلكا كدعى دمان تد مسؤولية ديدا من بلو إلا دمات وحقا ديا حكومة دا ومدحليت كيدو سي دمانيو أو أي معجزات كي كنا قطعي نمن لحرحري أو كم دا مدحدي عزبيغا أو قدوميه قبل كمردو جيح يحوغيه عياره أي كم ديهين أو لغو حري جيل كيالة مقالة بك dawladdi afweyne maxamed siyaad barre waxa jiray jiray jeel oran jiray 20 jiro oo waxa weeyaan durugsan baa lagu xiri dadka maanta bakii ma waxay noqotay jeelkii 20 jiro ee dawladdi maxamed siyaad barre ay dadka ku xiri jirtay xukuumadda waxaan ugu baaqayna in sharciiga ku soo noqoto xayndaabka ku soo noqoto reer Soomaaliland waxaan leenahay in baa laga hayay Muuse Waaka reer Soomaaliland Muuse Waaka oo dadka xabadi loo qoorayo wax weyn madaxweynuhu markuu soo fariistay aan la xajiclo madaxweynenimo iyo turaalo madaxweynen iyadoo aanay ka muuqanin oo aqshqaash ay u muuqato ay madaxweynuhu soo fariistay madaxweynaha waxa looga fadhiyay inuu yiraahdo wixii dhacay dusha ku qaatay odaygi qarankaanahay gogoshiibaan dhigay soo fariista aan wada hadallo aan wada fariisano aan heshiino maanta Soomaaliland ka maqan ee dadku la yaabay waxa weeyaan turaalanimadii odaynimadii guurtinimadii aya meesha ka maqan waxa la madaxweyne xayndaabka sharciiga ku soo noqo doorashun baan madaxtooyada madaxweynu ku sii fadhiin karaya waxaan doorasho ahayn oo halka lagu sii joogaya ma jirto doorashun baan madaxweynaha ugu baaqaya waxa kale oo iyaduna la yaaba nimo wasiir ah oo waxa weeyaan aan sixir barar ka hadlaynin oo miceeshada halka marisa ka hadlaynin oo markii gudoomiye xirsi hadlay iyagoo qowlalada ka xunbaynaya u soo kala dheereeyay jawaabta gudoomiye xirsi waa caafimaadkii waa gaashaandhigii waa arrimihii gudaha every person halkaas soo istaagay dhammaantood waxay ka hadlayaan waa gudoomiye xirsi waxa la nimanka qowlalada ka xunbaynaya wasiirada ah ee ka hadli waa sixir bararka war shaqadiini baa idin taala ninka liiba la yiraahdo wasiirka xigeenka ah wuxuu ka hadli kari laayay iyadoo ay maanta aynu ognahay hooyooyinka gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Sool deegaanadeeda hoos imaada ay hooyooyinku u umul aroorayaan caafimaad darro service caafimaad oo aanay haynin waxaana soo gaarisa usbuuca usbuucii ka horeeyay hooyo umul aroortay iyadoo loo soo wado isbitaalka Togdheer in gaarigii lagu siday dhaxda ay teeda ku noqotay Cali Reexaan oo isaga lafdiisu noqday shaqsi u xubsiibtay kala qaybinta iyo propagandaha bulshada dhexdooda Cali halkaas uu ka baxay Togdheer buu tagay shacabkii reer Soomaaliland halkaas joogay buu sir lahaa bur waxay ku tiroro midaysan oo dad walaalaabaan dhahay iska tag uu ka soo huleelay Hargeysa yimid inuu Hargeysa afarteeda daamood u kala hadlo oo isagoo wasiir qaran ay toolka istaagay raado qayb ba qayb uu wajeediyo qayb ba qayb ku duuleysa ceeb weeyaan aqlan wa sharci nin wasiiro oo xul umadeed qaaday oo amaano umadeed qaaday oo waxa ku hadlaya waligaa aleen manaarag dhaliilaha Cali Dul Hoggan waxa kala kamida in saxafiyo kamida qaybta saxaafada media xafiiskiisa baa wuxuu Facebook isa ku soo public gareeyay dadkii xabada la dhacay laabta la dhacay bu tacsiyeeday ku dhintay wasiir Cali warqad buu soo saaray oo inanka shaqadii iyo mas'uuliyadii uu xafiiska ka hayay uu ka risaan gareeyo wuxuu ku haystaa maxaad xaq ugu adibaysaa halkeenu marayna waa halka xaq hadii afka la qabto feeruhu ka dilaca waxa uu sheegayaa wasiir Cali lagaagama baahna propaganda inaad xukuumadda iyo shacabka kala qaybiso oo waxa la intii wasiirro qaran ee wasiirro qabiil baad noqoteen wasiirro qaran baad tiina wasiirro qaran ku soo noqdaan idileen taarataasan kale waxyaalaha kale la yaabka waxa kamida xadhigii iyo cagajuglaynti iyo caburintii iyo dhalinyaro afka intay soo xidato waxa weeye qofkii la qaadanayo meel alaaliye meel la geeyay meel alaaliye meel jooga aan la garanayn reer Soomaaliland oo balaayo daba la qabta ma lahayd daaman la qabtay leedahay dhibaatada maanta taagan haddaynaan daamanka iska qaban dhibaatadaasi guri kasta way galeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland